gudiga joogtada golaha xildhibaanka deegaanka Soomaalida oo howlo shaqo gobolada deegaanka ugu kala baxay ayaa soo gaaray maamulka magaalada Gudi. Gudiga ayaa soo kormeeray mashruuca horumarineed ee laga wado gudaha magaalada iyo goobaha adeeg bixinta ee sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeeg bixinta guud ee xafiisyada maamulka magaalada Gudi. Xildhibaanada ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxa ay kulamo la qaadanayeen xafiisyada maamulka magaalada. Kadib markuu soo dhamaaday kormeerkan ayaa waxa warbaahinta la hadlay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan sheegayna in mashruucaha ay maamulka magaalada Gudi ay fulinayaan ay si wanaagsan u socdaan, halka geedi socodka mashruuc dhowr ah oo heer deegaan laga fulinayo uu dib dhac iyo dhaliilaba ka muuqdaan. Kormeerkan wuxuu ka mid yahay kormeerada shaqooyinka joogtada ay ku qabsanayaan xubnaha gudiyada joogtada baarlamaanka. Maalmihii ugu dambeeyay waxaan joognay maamulka magaalada Gudi oo aan soo kormeernay adeeg bixintooda iyo mashaariicaha ay wadaan. Haddii mashaariicaha heer federaal ay yihiin iyo heer maamul magaalo ay wadaan iyo heer deegaan, dhammaantood waa soo kormeernay. Waxaa sidoo kale aan xoogga saarnay goobaha adeeg bixinta ee bulshada la siinaya, iyadoo aan bulshadii wareysi aan la yeelanaynay habkay ugu faraxsan yihiin iyo dhaliilooyinka ka jira aan ku weydiinaynay. Marka waxyaalaha u baahan ee indhaha ku soo aragnay ee u baahan in la hagaajiyo ama bulshada aan ka helnay xogta, waxaan ku wareejinaynay sidoo kale in sida loo sixi lahaa dhaliilahaasi falkeeda la galo oon feedback ku siinaynay maamul magaalada. Wax alaalihii wixii u baahan in heer deegaan la gaarsiiyana heer deegaan in la gaarsiiya. Markaan u soo warraacno dhinaca mashaariicaha, maamul magaalada mashaariicaha ay qabsadeen 100% aad bay u fiicnaayeen. Qorshahoodii sanadkan u qorsheysnaana way u dhammaystirmeen, laakiin marka aad fiirisid mashaariicaha heer deegaan waxaa ka muuqata gaabis far badan. Oo haddaan fiirina koroonka kubadda cagta ee laga dhisay gaabis baa ka muuqda, sidoo kale dugsiga sare ee laga dhisay magaalada Gudi isagana gaabis baa ka muuqda. Taa marka waxay sababtay caqabada ugu weyn ee hadda dugsiga sare waxa weeyaan dhulkii oo lagu haysto. Mashruuci waa la bixiyey, qayb ka mid ah waa la dhammaystiray. Marka si degdeg xukuumad waxaan ka codsanaynaa si loo dhammaystiro iskuulkaasi, in dhulkaasi lagu soo wareejiyo qandaraas laha oo loo dhammaystiran waa soo codsan lahayn. Waxaa kaloo shaqo fiican ay ka socotaa hadda wadooyinkan magaalada fashilmay sanooyinka ugu dambeeya, xafiiska jidadku gacanta ku hayo, inkastoo hadda shirkad China lagu wareejiyey, shaqo fiican ayaa ka socota. Taana xukuumadda waxaan ka codsanaynaa mashruucyadaasi in si degdeg loo sii dardargeliyana waa soo codsan lahayn.